Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halkani waa shabakada wararka ee Grad TV qodobada aad xilligan daawan doontaan waxa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu xilka ka qaado gudoomiyaha gobolka Banaadir Madale kadib markii ay dalab culus ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan kuwa beesha mudulood ku matala labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Maxaa lagu haystaa wararka Grad TV ayaad ku daawan doontaan. Sergaalka tirsanaa hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo la qabtay isagoo la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo hadal ka horjeediyay baarlamaanka Soomaaliland sheegaynaha inuu u ololeynayo madax bannaanida Soomaaliland inta uu nool yahay. Warbixin caalami ah oo lagu sheegay in sanadkii 2022 waxaa kii ay tirada ugu badan Al-Shabaab oo dadaha ku dishay gudaha waddanka Soomaaliya. Waa imisa tiradaasi? Wararka Grad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo dadka reer SSC qaatumo oo doortay hoggaan cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dalihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon mar kale halkani waa Grad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur'aanka Kariimka. Wixii faahfaahinta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambaradan iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqa. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay inuu ku qanciyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in laga qaado xilka uu hadda hayo isla markaana loo beddelo xil kale oo ay siinayso dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa timid ka gadaal markii inta badan xildhibaanada beesha mudulood ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda ay dalab culus ka gudbiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyagoo ka dalbanaya in qof kale oo iyagu ay wataan lagu beddelo Madale. Dalabka xildhibaanada beesha mudulood ayaa la sheegay inuu soo taagnaa 6 bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo aan markii horeba ku qanacsanayn xildhibaanadaasi in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in isaga qudhiisa ay caqabaday ka haysato dhanka maamulka gobolka Banaadir maadaama uu muddo dhowr jeer xalliyay khilaafaadka ka yimid dhanka ku xigeenada Madale. Xildhibaanada beesha mudulood ee dalabka xilka qaadista Madale ku soo celceliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horkacaya Sanaatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee ka soo jeeda beesha mudulood. Muuse Suudi Yalaxow ayaa sida la rumaysan yahay markii horeba aan ku qanacsanayn magacaabistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudoomiye Yuusuf Madale maadaama uu shaqsi kale isagu la doonayay in xilkaasi loo magacaabo. Xildhibaanada uu horkacayo Sanaatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku doodayaha in magacaabista Madale ay caqabada ku tahay awood qaybsiga siyaasadda ee beesha mudulood dhexdeeda, isla markaana ay ahayd shaqsi kale oo ka soo jeeda beelaha kale ee Abgaal in loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir Marakan. Sanaatar Muuse Suudi oo ka mid ah xubnaha sida weyn looga qadariyo beesha mudulood dhexdeeda ayaana u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gudoomiye Madale magacaabistiisi ay tafaraaruq ku keentay beesha dhexdeeda maadaama ay iyagu qorsheynayeen in beel kale la siiyo xilkaasi. Fikradda looga soo horjeeda gudoomiye Madale oo mar horena soo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la sheegay in markii hore Muuse Suudi Yalaxow ay xubno fara ku tirisay kula socdeen, laakiin bilihii la soo dhaafay uu u ragbadsaday isagoo ka faa'iidaysanaya qadarinta looga hayo beesha mudulood dhexdeeda. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye Madale
ay horanti ila hadda isku wanaagsan yihiin labadoodu isla markaana uu san ka dhaxdheeyna wax khilaaf ama kala aragti duwanaana taasi oo ah sababta uu in badan uga warwareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab ka xilibanada beesha mudulood iyadoo uu taagan yahay culayska Xasan Sheekh Maxamuud ka soo fuulay dhanka xilibanada beesha mudulood oo doonaya shaqsi ay isku raacsan yihiin in lagu bedelo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haddana waxaa jira in madaxweynaha dhowr jeer uu xaliyay bilihii la soo dhaafay khilaafaad ka yimid dhanka maamulka gobolka Banaadir si gaar ah gudoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda iyo madale khilaafaadkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid aan banaanka u soo bixin laakiin uu si hoose muddo laba jeer u xaliyay madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ila aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha ayaa hadda sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay ku qancinta madale in laga qaado xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana dawladda Soomaaliya ay ugu bedelayso xil kale oo safiirnimo gudoomiyaha madale ayaana ku qasban inuu aqbalo dalabka madaxweynaha maadaama uu awood u leeyahay in uu xilka ka qaado markasta waxaana la sheegay in madale loo ballan qaaday safiir dibadda ah si gaar ah mid ka mid ah dalalka Carabta Yusuf Hussein Jimcaale Madale oo aan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ku cusbayn laakiin mar hore soo qabtay ayaa muddada hadda ku siman halka sane uu xafiiska joogo waxaa lagu amaanay shaqada uu ka qabtay amniga gobolka Banaadir qubarada la socota arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in gudoomiyaha Madale uu wax weyn ka bedelay ammaanka caasimadda markii uu xafiiska la wareegay iyadoo ay yiraahdeen weerarada tooska ahaa iyo qaraaxyadii ay fulinaysay kooxda Al-Shabaab sidoo kale waxaa bilaabatay in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer fashiliyaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weeraro maxallignimo ah u maleegayay shacabka caasimadda iyo hay'adaha dowladda sidoo kale waxaa lagu amaanay qaabka uu maamulka gobolka Banaadir ula dagaalamay lacagihii canshuurta ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay ganacsatada ku dhaqan caasimadda iyadoo bilihii la soo dhaafay ay aad hoos ugu dhacday lacagihii baadda ahaa ee shabaabku ay ka qaadi jireen ganacsatada iyo shacabka Muqdisho ilaayo hadda warbaahintu si dhab ah uma ogaan shaqsiga uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku bedelo gudoomiye madale kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay qof ay dabada ka riixayaan xildhibaanada beesha mudulood oo ugu horeeyo sanatar Muuse Suud Yalaxu xogaha ay warbaahintu heshay ayaana daaha ka qaadaya inay u badan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilkaasi ka qaado gudoomiye madale bisha Agoosto bartamaheeda amaba horaanteeda waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Gra TV ayaad naga daawanaysaan nin ay si hoose u wada shaqayn jireen sargaalkii booliiska Soomaaliya ka tirsanaa ee u goosay dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka mid noqday dad lagu qabtay iyagoo isticmaalaya aqoonsiyada qaar ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa la Maxamed Cali oo ahaa sargaal ka soo shaqeeyay hay'adda NISA haddana ka tirsanaa booliiska ayaa dhawaan la ogaaday inuu u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab muddo dheer oo si hoose ula shaqeynayay isagoo ku dhex jira hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya hadda ciidamada amniga ayaa garoomka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay nin saaxiib la ahaa sargaalkaasi oo marar badan la isku arkay iyagoo wada jooga markii baaritaanno hor u dhaca lagu sameeyay ninkaasi waxaa laga helay aqoonsiga muujinaya inuu yahay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka balse wali waxaan la kala xaqiijin inuu ninkaasi ka tirsan yahay ciidanka sidoo kale waxaa la ogaaday in ninka lagu qabtay aqoonsiga sargaalnimo ee saaxiibka la ahaa sargaalkii booliiska ee Al-Shabaab u baxsaday uu ka shaqeynayay shirkada kuwa biyaha sifeeya oo ka shaqeysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qabashada ninkani ayaa timid iyadoo hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ka bilaabeen ururinta dhalinyarada isticmaalaysay aqoonsiyada wasaarado iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo aysan u shaqeynaynin qaarkood waxaa la sheegay in markii la qabtay ay hay'adaha ammaanka u sheegeen
inay ugu qaateen aqoonsiyada dawladda si ay ugu maraan wadooyinka caasimada isla markaana lacag loogu sameeyay aqoonsiyada ay wataan arrintani ayaana ah mid qatar weyn ku ah amniga maadaama dad aan u shaqeynin dawladda la siiyay ID kaarada hay'adaha dawladda taasoo muujinaysa hoos u dhaca amni ee jiray waqtigii uu talada dalka hayay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo sida ay muujinayaan baaritaanada ilaa hadda la soo bandhigay iyo dadka lagu qabtay ID kaarada waa dad leh ganacsiyo kale laakiin lacagtooda ku samaystay ID kaarka dawladda waxyaabahani oo dhanina waxay dhaceen waqtigii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo kooxdiisa nabad iyo nolol weli waxaa socda baaritaan ay wadaan hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya waxaana jira tuhun xoog leh oo hareeyay qaar ka mid ah hay'adaha dawladda markii dadkani lagu qabtay aqoonsiyada xaruma aysan u shaqeynin ama aysan ka tirsanayn laamaha amniga ee dawladda Soomaaliya oo doonaya inay ururiyaan dhammaanba dadka wata aqoonsiyada been abuurka ah ee laga qaatay dawladda ayaa qof waliba oo xitaa dawladda u shaqeeya ka qaadaya ID kaarka kuna sameynaya baaritaan dheeraad ah tani ayaana ka mid ah tallaabooyin dheeraad ah oo la soo rogay si looga shaqeeyo ammaanka caasimadda Muqdisho isla markaana looga hortago dhagarta kooxda Al-Shabaab ay u maleegayso shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed waa hagaagay meekana aynu eegno Soomaaliland xildhibaankii Finn Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dawladda Ingiriiska sanadihii dambana u ololeynayay madax banaanida Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland isagoo hadal u jeediyay baarlamaanka Soomaaliland Helleban Williamson waxa ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliland gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Yasiin Haaji Xiir Maxamuud Faratoon soo dhaweyn kadib xildhibaankan ay ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo dhowr jeer diyaariyay mooshin ay baarlamaanka Britain kaga doodayaan madax banaanin la siiyo Soomaaliland ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyay waxa uu ku sheegay inaanu marnaba ka fariisan doonin dadaalka ugu jiro in la aqoonsado Soomaaliland hadalka uu ka horjeediyay baarlamaanka Soomaaliland waxa uu ku sheegay xildhibaan Williamson inaanu cidna dhag jalaq u siin doonin isla markaana inta uu ka dhimanayo aanu joojinaynin inuu raadiyo madax banaanida Soomaaliland waxa uu sheegay in Soomaaliland xaq u leedahay in la aqoonsado isla markaana ay ka mid noqoto wadamada caalamka ee fadhiya qaramada midoobay xildhibaanka ayaa sidoo kale baaq u diray wadamada kale ee caalamka sida China iyo dalalka kale ee quwadaha leh isagoo tilmaamay inaanay arrintu gooni ku ahayn oo kaliya Mareykanka ama Britain waxa uu yiri ma ahan Mareykanka iyo Britain oo kaliya inaynu diirada saarno waa in wadamada caalamka oo dhan sida China iyo kuwa kaleba ay aqoonsadaan madax banaanida Soomaaliland xildhibaankani ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xiriir qoto dheer oo ka dhexeeyay Soomaaliland iyo dawladda Ingiriiska waxa uu yiri wax waliba anigu cilla kama samaysan Soomaaliland waxay Britain ama Ingiriiska garab istaagtay waqti uu u baahnaa xilligii dagaalkii labaad ee adduunka iyo waqtiyo kaleba sida daraaddeed waxaynu inaguna ku qasbanahay inaynu madax banaani siino Soomaaliland xildhibaanka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday faa'iidooyinka ay dadka Soomaaliland ka dhaxli doonaan haddii la siiyo madax banaani caalamiya waxaana uu sheegay inuu kobci doono dhaqaalaha iyo nabadgelyada Soomaaliland isla markaana uu heli doono nolol ku filan qof waliba oo ka soo jeeda Soomaaliland wuxuuna intaa ku daray madax banaanidu faa'iido uma ahan dadka Soomaaliland oo kaliya laakiin waxay faa'iido ugu jirtaa wadamada caalamka iyo amniga bariga Afrika oo dhan xildhibaankani ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa la aaminsan yahay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay dhaqaale gaaraya malaayiin doolar ku siisay si uu u sii xoojiyo ololaha Soomaaliland cintiraaf looga raadinayo baarlamaanka Britain xildhibaan Williamson oo si joogto ah u soo booqday dhowr jeer Soomaaliland ayaana muddo dhowr mar ah waxa uu diyaariyay
موشين اي كدو ديان برلمان كا بريتان كاسيو لوغا عصان ايوهو انا ياقون سيبو حاسيان سومالي لان سي انتا كدب لوغو قد بيه حكومة دا بريتان يدونا اميل ماريسو سيداسنا انجريسكو كن نغدوه دالا قونسان مدح بناني دا سومالي لان بريتان ايا قميستي قبالة دا وقويه سومالي يو حد ليسكو يراه دوه سومالي لان وحانا جرى حرير قطر ديرو كدحي يه الدولة دا انجريسكا ايه قبالة دا وقويه سوماليا اصاها تي مجيرو مدكا مدى دلالك عالم كو ودن قونية وا قونسان قبالة دا وقويه سوماليا اما سومالي لان وحانا لو قرانا ايه دولكا مدى جمهورية دا فدرالك سوماليا واتهي لاس عانود ها ديا انو اغنانا ها جامع ايه سين ورسامي ايه لو دور تيهو غانك اساسي قاتمو كدب دورشة كدعدي مغالدة لاس عانود جامع ياسين ورسامي ايانا دورشة داني اوغاقو ليستي محمود يوسف حسن وحينا كالهلين شان يلاباتان عود يلاباتان عود يدو اي قبجو كا هايين قولاها سراء دقان كا اساسي قاتمو كوحيغين كا هوغان كا قاتمو ايا سودو كالا لو دورتي جامع آدان عثمان اجرين قف قولاتار تامي قدوميها عصوب ايانا هوغامين دوناها فرطان ياشان تا حبنو دي قولاها دحي اساسي قاتمو وحالو وكي شاي اني كاشاقيان اسكو دوبرريد كا حرين تا ديگانا دا اساسي قاتمو كاشاقين تا عرمها سياسة دا ايالا تعامل كا هيادها كاشاقيا عرمها گرگار كا hoggaamiyaha cusub ee loo doortay SSC qaatumo ayaa kamid ahaa barayaasha magaalada Laas Caanood waxana sidoo kale uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka aad uga soo horjeeda xukunka Soomaaliland golahan ayaa loo eegmaday inay hawlahan si qabtaan tan iyo inta SSC qaatumo ka helayso maamul madax banaan oo la mid ah maamulada ka jira Soomaaliya arintaasi oo ay sheegeen inay haatan meel wanaagsan marayso aan ugu gudbay wararka kale ee warbixinay soo saartay xarunta daraasadka iyo istaraatiijiyada qaaradda Afrika ayaa waxa ay ku sheegtay in weerarada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ay kordheen sanadkii 2020kii marka la barbar dhigo sanadihii ka horeeyay sida ay warbixinta ku sheegtay hay'addu waa sanadkii ugu qasaaraha badnaa dagaalka ay Al-Shabaab ka wado gudaha dalka Soomaaliya oo 17 sano jirsaday warbixinta ayaa lagu xusay in 7937 qof lagu dilay Soomaaliya 2022 kaliya tiradaasi oo ka badan tiradii ugu badnayd ee Al-Shabaab ay ku dilaan gudaha Soomaaliya oo ahayd 5224 sanadkii 2018 waxaana ay ka mid tahay meelaha ay weerarada argagixisay aadka ugu badan ka dhaceen sanadkii 2022 qaarada Afrika sidoo kale weerarada boqoleyda ah waxay Al-Shabaab ka galeen 136 oo u dhiganta kaalinta labaad sanadkii la soo dhaafay dhamaanba weerarada ay fuliyeen kooxaha ka dagaalamaya Afrika waxaana kaliya ka badan kuwa ka dagaalamaya gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika dhimashada ka dhalatay dagaalada ayaa sidoo kale kor u kacday Soomaaliya 235 markii loo eego sanadkii hore waxana durba tirada guud ahaan dhimashada Soomaaliya 2023 ay sii maraysa 6199 qof sanadkan oo u muuqda kii ugu badnaa dhimashaduna ay gaari doonto heer aad u sareeya madama hadda dawladdu isku diyaarinayso wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab duulanka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.